بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وعانو ونكسن داوذي هالكن ونحركا عديات كو عصوب تاي كامل نوغو كوبير لغريشير غريا راه دادي وحي كلا تاي كديوو عديقو اللو داقي دونا ساحيبا دادا حوغاها وربحنا دا يدعدوين كاينو هالكن ندي كوغاينو عيابات كو دابد دون تان برنامج وريد كان هادو الوينو وقدرو اننا ندي كوغوسو قدبين دونا ساحيبا دا سيدا توس كاينو حيرانو حاكامل نوغون دونا وات كو دابد دون تان ساحيبيال daawadayaal golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu kala cararay kad markii xisad iyo baqdin xoogan soo wajahday xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya rasaas ayaa ku dhacday qaboojiya xarunta Villa Hargeysa hadii soo gudbin doona golaha shacabka oo ay ka qaxayaan Villa Hargeysa ayaa kale aad ku daawad doontaan barnaamij wareedka inana anidi kugu soo gudbin doono saaxiibada sida tooska inagu xiranow waxa ka mid noqon doona waad ku daawad doontaan kursiga sumadiisu ay tahay hob ever ever sagaal oo la dooranayo yaa kursigaasi ku fadhiya yaa u tartamaya xogaa ayaan ku bidhaamin doonaa waanu ku eegi doonaa haddii uu general uu ka noqdo ayaa kale aad ku daawad doontaan barnaamij wareedkan saaxiibada sida tooska inagu xiranow waxa ka mid noqon doona oo aanu bidhaamin doonaa Kenya qunsul cusub ayaa u soo magacaawday Somaliland halka ay beddeshay safiirkii Muqdisho waxaan idin soo gudbin doonaa qodobadaasi anagoo falanqeyn ku sameyn doonaa saaxiibyaal daawadayaal ku soo dhawaada qodobada iyo kuwa kale aan idin kugu hayno halkan haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo ku biir sidoo kale la wadaag saaxiibadaada adigoo markaasi nagu soo biiraya mar kale kulanti wacan ayaan hawada idin kale nahay aynu ku bilaawna hadaba golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka qaxayaan Villa Hargeysa xilli markaasi qaboojiyaha xaruntaasi ay ku dhacday rasaas inta badan xilibanada mucaaridka ah ayaa horay u waday olole ah in Villa Hargeysa laga raro kulamada golaha inta laga dooranayo madaxweynaha iyagoo taasi u sababeynaya inuusan jirin amni la isku halleyn karo doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa ka dhici doonta goob aan ahayn xarunta aqalka hoose ee Villa Hargeysa kadib markii labadii fadhi la soo dhaafay si ula kac loo carqaladeeyay kulamada golaha shacabka si loo baajiyo in xildhibaanadu fariistaan lana dadajiyo dhammaystirka doorashooyinka 18 Abriil 2022 ayay ahayd markii tiro madaafiic lagu garaacay xarunta Villa Hargeysa xilli lagu guda jiray dhageysiga warbixin ku saabsaneed howlaha u qabsomay iyo kuwa soo socda oo ay golaha u jeedinayeen guddida qabanqaabada doorashooyinka guddoonada golayaasha labada gale baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya sidoo kale kulankii shalayto xarunta ayaa kula lahaa kadib markii xabad lagu dhuftay qaboojiya xarunta Villa Hargeysa taasi ujeedkeedu ahaa in la baajiyo hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaysa xeelalka guddoonka aqalka hoose hay'adaha guddida doorashada ayaa ku dadaalay in la bedelo haanta gaaska qaboojiyaha tallaabooyinkaasi ayaa sababay in doorashada guddoonka golaha loo wareejiyo meel ka baxsan madaxtooyada sida uu sheegay guddoomiyaha guddida doorashada guddoonka golaha shacabka xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxaana la filayaa inay ka dhacdo tendada Vazioni oo dhawaan lagu dhaariyay xildhibaanada inta badan xildhibaanada mucaaridka ah ayaa horay u waday olole ah in Villa Hargeysa laga raro kulamada golaha inta laga dooranayo madaxweynaha jamhuuriyadda iyagoo taasi u sababeynaya inuusan jirin amni la isku halleyn karo iyo baarlamaanka taasi ayaana sida muuqata ugu dambeyn hirgashay tallaabadan ayaa ka dhigan in kala aamin baxa hay'adaha dawladdu gaaray halkii ugu sareysay in 5 sano kadib xildhibaanadu ka qaxayaan xaruntoodii ayaa iyadana muujinaysa sida kooxda waqtigu ku ilaaday ugu fushilmeen amniga caasimadda gaar ahaan aagga xeendaabka dawladdu ku shaqeyso ee madaxtooyada Soomaaliya doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa dhacaysa 4 oo ku beegan 17 Abriil 2022 aan markaasi la soo gabagabeyn doonaa maanta dhageysiga khudbadaha musharaxiinta u tartamaysa
kuraasta ugu sareysa aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee gudoomiyaha iyo ku xigeenadiisa koowaad iyo labaad kadibna waxaa loo dareeri doonaa doorashada tan madaxweynaha rasaas ayaa la sheegay inay haleeshay goobta codbixinta ama markaas qaboojiyaha ah ee markaas baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya sida dhaawacyada meeshaas soo gaaray xogaha nukeel inay sheegayaan Cabdirsaaq Umar Maxamed ayaa sheegay in markaas xarunta Villargeys laga wareejinayo doorashada si kasta oo xaaladda noqoto gudoomiyaha guddida Cabdirsaaq Umar Maxamed ayaa sheegay in rasaasay ku dhacday qaboojiyaha xarunta Villargeys taasoo waxyeelo u geysatay shaqadii qaboojiyaha askari ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa la sheegay inuu xabad la dhacay haanta qaboojiyaha xarunta baarlamaanka iyadoo aan loogeen inuu si ula kaca u sameeyey in kale xildhibaan Cabdisaaq ayaa sheegay in koorxish markaasi uu koor sheegay xildhibaanada in haddii la hagaajin waayo qaboojiyaha xarunta Villargeys kulamada baarlamaanka ay go'aan ka qaadan doonaan in laga wareejiyo goobtaasi inkastoo la hagaajiyey si markaasi loo dhaqaajiyo doorashada haddana waxaa markaasi dhacday in kulankii koowaad ee fadhiistaan uu noqday mid markaasi lagu soo weeraray hubiyaal kaasi oo la xasuusto inay ku dhaawacmeen xubno taabacsan ama ilaalo ah hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno kale waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal nuxurka ayaa daawanaysaan Kenya qunsul cusub ayaa u soo magacowday Somaliland oo ah jamhuuriyad iskeed madax banaan u qaadatay oo doonaysa in Soomaaliya inteedii kale inay ka go'do madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland buu soo kala magacaabay safiir buuxa oo fadhigiisu noqon doono magaalada Muqdisho iyo qunsul xaruntiisu noqon doonto Hargeysa xarunta maamulka Somaliland safiirka cusub ee Kenya u fadhin doona Soomaaliya Major General RTD Thomas Chepkuto ayaa wuxuu bedeli doonaa Lucas Tambo sanadkii 2015kii Kenya xilkan u soo magacowday sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa Benson Mwaliko u magacaabay qunsulka cusub ee Kenya u fadhin doona Hargeysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa kol hore Hargeysa u dirtay saraakiil uu hoggaaminayay Benson Mwaliko isagoona ku magacaawnaa madaxa xafiiska ilaalada cilaaqaadka labada dhinac Rajal Omamo oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa dhawaan waxay sheegtay haweeneydaasi in Kenya ay ula macaamili doonto Somaliland sida qayb ka tirsan federaalka Soomaaliya tani iyo markii xilka madaxweynaha Soomaaliya uu la wareegay Farmaajo Kenya waxay bilowday dagaal diblomaasiyadeed inay fargeliso arrimaha Soomaaliya iyadoo xiriirka labada dal uu markaasi marna xaaladda uu kala duwan uu soo marayay maadaama tallaabooyinka ay qaadayso ay aad ugu caraysiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo taasoo keentay Kenya laga istaajiyo ganacsiga qaadka meerowga ah oo ahaa qaad markaasi waa ganacsi si weyn ugu bulaalay Kenya oo ay ka waday Soomaaliya inkastoo markaasi arintaasi ay dhaawac dhaqaale oo xoogan ay ku geysatay Jowhar waxaa lagu qabanayaa kursiga sumadiisu yahay hoob ever sagaal oo doorashadiisu ay bilaabatay waxaa haddan lagu wadaa in magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle ay ka dhacdo doorashada kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadiisu tahay Hirshabeelle Jowhar qabanqaabada doorashada kursiga hoob ever sagaal ayaa ka socota Jowhar kaasi oo saacadaha soo socda ee maanta magaaladaasi lagu dooranayo kursigan ayaa waxa ku tartamaya musharaxiinta kala ah Cabdisattaar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane iyo Cali Xasan Ibraahim waxaa baarlamaankii 10aad kursigan ku fadhiyay xildhibaan Cabdisattaar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane kaasi oo haddana loo badinayo inuu markaasi dib ugu soo laaban doono halkan waa nuxurka haddii aad ku cusubtahay nagu biir ka mid noqo sidoo kale la wadaag saaxiibadaada adigoo shirgareynaya sidoo kale aragtidaadii waxay kula tahay in ka dhiibanaya daawade saaxiib halkan waa nuxurka wararka.
waxaan idin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah.